munaasabad aan u ahayd mid ballaaran isla markaasina lagu dhaarinayay cutubyo ka tirsan ururka sagaalaad ee ciidanka gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliya ee Turkisom waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha Turkida ah ciidanka ururka sagaalaad ee gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay goobta ku soo bandhigeen gaadhkacyo soo jiitay saraakiishii ka soo qayb galay munaasabadda ugu horeen waxa la dhaariyay saraakiisha saraakiil xigeenada iyo ciidanka ururka sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kumandooska gorgor taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage ayaa munaasabadda ka hadlay بلا مرة محمد هون كابل تي في مقالة مقديشو.